qalbiga kaliba aad ku tahay ku tahay kalsoonan ku hayaaye iyo laabtaygu qabo kalsoonan ku hayaaye iyo laabtaygu qabo adan ragga ku jeclahay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تيو عانا ونكسن داو داليد الكيمبا السند ونكسن هو عانا مامبا ومدى مسلمين تا يوليبا ومدى الصمالي دا ميلك استوى ايكيسو جيهين جيه الصمالي دا يا عالم كبا برنامج كان يوحى وكمي دي هاي برنامج دا نوغو تلقى لينا نوغو دبال دقنا سند كعصوب يعرشدي سيلابادا كوني يسدير يطبان iyo waliba sagootinta sanadkii hore ee na dhaafay ee galbaday 2017 barnaamijkan ugu tala galay inaanu sagootino isla markaasina ku soo dhaweeyno sanadka cusub iyo sanadkii hore oo idinka imanaya meelo kala duwan oo geyga Soomaalida kamid ah ayaa uu kan iba fur u yahay waxaan idinka imanaya studiyaha Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaana noogu casuuman oo martin oo waa fanaaniin kala duwan oo iyagu igala qayb qaadan doona barnaamijka balse markii hore waxaan fursadan uga faa'iideysanaya hadii aanu ku hadlayno maamulka iyo waliba shaqaalaha Saab TV inaanu sanad wanaagsan oo waan u rajaynaynaa dhammaan boomada muslimiinta iyo waliba kuwa geyga Soomaalida ee afka Soomaaliga ku hadla fanaaniin kala duwan ayaa qaybta hore ee barnaamijka studiyaha ay ula sugan oo caawa iyagu ila daafuri doona marka hore bal barnaamijka waxaan ugu yeeri doonaa inuu halkan isoo istaagto fanaanadeenii weyneed ee Ikraan Jamac Ikraan soo dhawow marka hore hadii aad nadaweysay loo gaaneysa muumin haye abeen kifi gaaneysay haa oo haradee samcaan halkan ku haya alla ilaahay caawin markaa wada joogna ciid markii hore dadku la waaciido sanad cusub oo ayaa loo dabaal degay een bal hadii aanu sanadkii hore maxaa si gaar ah ugu xasuustaa 2017 Ikraan Jamac wallahi balka waxaan ka noqonaa ka cusub baan hadaba rajo wanaagsan iyo yididiilo wanaagsan haa haa insha Allah bismillah hadii Allah ilaahay dhammaan faanistayga asxaabtayga hooyaday macaan ciyaalkayga walaashay arurteeda waxa leeyahay sanad wacan wanaagsan ilaahay waa yahay Mustafe Faarax Jamac oo loo yaqaan Mustafe Booska ayaan isagana ku soo dhaweyn doonaa madasha oo barnaamijka isaguna inaga la qayb galay qaybtii hore Mustafe Boos soo dhawow salaamu tiin dhamaan hal roob salaamay sanad wanaagsan sanad wanaagsan bal hadii su'aal waxa jirtay aan mar dhaweyd weydiiyay Ikraan Jamac sanadkii hore ina dhaafay galbaday 2017 iyo sanadkan cusub ee 2018 oo isaguna rajadiisa iyo diladiisa wada bal laba iyo saddex xusuus gaar ah oo adiga si gaar ah بسم الله الرحمن الرحيم أرتا بي حساسو إنو رشوي وحي لها دا قيبة بدنو كلا دوان واي فرحات إيو إيو مرقبو إلا دا هاي انتوا مركا سيقود وحن لها يعني الحمد لله رب العالمين واي وحكا هيا بي إيو إيو بارت لكي حاجة دمان قدقنا يا إيو تانك إيو معانك إلا هوي بدين لكن مركا استا الحمد لله رب العالمين واي هاي fanaaniin kala duwan ayaa madashayna gula sugan markana soo dhaweeyay fanaanadeena Ifraax Garnaayl oo iyaduna madashayna la joogtay iyo waliba sagootinta sanadkii hore iyo waliba soo dhaweynta sanadkan cusub ee 2017 Ifraax soo dhaw sanad wanaagsan markii hore ugu horeyn adan kugu horeysiinayna sanad aan wanaagsan baan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta joogto iyo shaqaalaha dhan ee Sabti awo heesa kala duwan baynu halkan ka qaaday doonaa balse markii hore waxaan jeclaan lahaa inaanu ku iba furno barnaamijka qaybtiisa koobaad heestii caanka ahayd ee sanadka cusub sanad waliba hoodiyo waawliyo dhibaatiyo wuxuu hadii ma leeyahay waa laga helaayo adaw lagu xasuustaa waa laga helaayo adaw lagu xasuustaa kii loo hagaagin muqullo haweeyahay amin ilaahay oo kii loo hanweeyo loo hagaagay waliba lagu baraaray lagu bashbaashay cimri degdeg iyo waliba darajo wanaagsan insha Allahu ta'ala inaan ka rajeyno wayahay qaybta koobaad ee barnaamijka waxaan jeclaan lahaa inaan heesta koobaad aan madasha ku soo dhaweeyo Ikraan Jamac idinkuna goor dhowaan idin yeeri doona hadii alaab dad maasantiin heesta fara badan baa qaadaan si gaar ah waxaan ugu xasuustaa heestii caanka ku ahayd yaa waxa soo xasuusiya suwan ka daaya dadka tan ka do adiga degay qalbiga wadn
هدا عالكيسي صدقو يداوي وار صدقو adoo ka baxday anaga la soo degtay adigu haayo haay waayahay ikraan jaamac heesta fara badan baad qaadaa heesta caawa barnaamijka furitaanka uu noqonaysa sanadka cusub ee kula dabaal degayna dhammaan ba ummada muslimiinta iyo waliba kuwa soomaaliyeed iyo waliba taageerayaashaada heesta ee boqol karoone heestaas boqol karoone waxa iska leh axmed baa la yiraahdaa axmed ayaa arriyay iska leh oo jecelay oo salaamayo way fahmo allayahay sanad wacan oo wanaagsan لحن كان واحد جو كسي محمد مير حاتي واي إن ميزبرا واحد ترفر له أحمد الله إبراهيم فرلا واي إن عاوا نجا دلبنا هيست وقار ريسو كنا ريت هاسا إنه كفرنا تهديك يا مدرش عن ذيك الأبا هنا سودو
laakiin markaan heesayna inta badan heesuhu qaabo kabadulo bay ku yimaadaan mar fanaanku isaga abwaanka ka codsado idhahdo hees noocaas oo qisadeedii arrimeeda uga sheekeeya mar abwaanku mar qiso jacayl buu ka keenaa marna qaab malaawaal oo isaga abwaankaa kuu dhibay adiga abwaankaakuudhibay sanad wanaagsan baanu ku leenahay aad baad umaadsan tahay dhammaantiinda wadayaal waxaanu idin leenahay sanad wanaagsan oo wacan meel kasta oo aad ku sugan tihiin barnaamijkana waxa uu idinka imanayaa qaybtiisa koowaad studio sab tv ku leeyahay magaalada hargeysa waana barnaamijyadan ugu talagalay inaanu ku dabaal degno kuna soo dhaweyno sanadka cusub kuna sii sagootino sanadkii galbaday ee 2017 waxaan markan madasha ugu yeeri doonaa fanaankeena mustafa faarax mustafa boos sanad wanaagsan baa ku leeyahay mar kale heeso badan baad qaadaa qaarkood anigu aan si gaara markaan eegayo tumaatida iyo macnaha ku jirta ay dhadhan badan leeyihiin oo aan islahaba talo horta heesaha miyaad xulataa sidee kuugu yimaadaan heesaha kala duwan ee abwaanadu ku dhibaan sidee kuugu yimaadaan maadaa xusha ma iyagaa ku qisooyin aad leedahay baad tiraahda iga sameeya sidee horta kugu soo gaadhaan heesu maxusaanigu laakiin fanka ayaan hiriirti u leeyahay anigu oo ah mid igu jira oo ama family ahaan waa haybad markaa iyomarka waan heesaha waan laqaanaa waan xushaa waa la tashadaa dadkan weydiiyaa fanaaniintan weydiiyaa saasay ku soo gaadhaan way heesta ugu horeysa eed caawa barnaamijka inoogu furayso maxay tahay heestan caawa inagu furayso laqaa la ydhahaa heesta waxaa sameeyey abwaan salamaan baashe laxanka waxaa sameeyey aadan corone oo macalin weyn aadan corone aad baan usla miisigana waxaa tumay axmed weli ibraahim furunle ciltire heestaasi waxay ka mid tahay heesaha ku dhibay salabaan abwaan macalin ah oo aqoonyahana way walaan haddii kala baxno ereyada dhadhankooda iyo dabal wax laga odhan karaba dabadeed baynu isugu soo noqon doonaa ee daawasho wanaagsan daawadaya sumadadu waa
yaqaan ereygagu waa saxan samahagu waagu ku saxay hufnaano iday waa ku santee ku saxay hufnaano iday waa ku santee sulci gaar wadato saatirkeeni kaasi saatirkeeni kaasi kusaxay hufnaano iday waa ku santee kusaxay hufnaano iday waa ku santee sulci gaar wadato saatirkeeni kaasi saatirkeeni kaasi alla ilaahay u saxday hufnaan inantaasi kolleyday hufnaan iyo haddii waxyaabaha heesta ay kusaysay odho loo saxo talo muhumaag waaba waa ku sawirtay mise talo adiga laftaadaabad wax kaa kusaya si dareyna baad ku qaadaysa baasha maye anigay ma kusayaan laakiin dee waxay kusayaan dadka afka soomaali baaloo dhan ba heestan kusaysa waana hees tilmaamaysa quruxda iyo sharafta gabadha soomaaliyeed marka abwaanka ayay hawshaasi insha allah ina uraad dee dhammaan inta barnaamijka daawanaysa waynu sanadkan hibo uga dhigaynaa inuu hibeynayna haddii la dhahdo aad baad umaadsantahay mustafa faarax booska waa yahay bal mar kali waxaan madasha ugu yeedhi doonaa haddii rabbi idmo fanaanadeenna ifraax garnaayl oo iyaduna ka mid a fanaaniinta goobta inugula sugan ifraax soo dhawow heese kala duwan baad caawa madasha ugu soo talagashay inaynu ka qaadno in halkan waa sanad cusub aynu kula ciidno dadweynaheenna iyo weliba bulshada soomaalida waxay tahay heestaad inoogu furaysaa qaybta huqiyaayeen maadaa lagu baday ma dadkaa la baday may kolley waxaa ka turjumaysaa dadka ereyada iyo laxanka iyo muusiga yaal ereyada waxaa le maxamed heyro galaal laxankana waxaa la xaan dubax muusigana axmed kusoo dhow aan ku leenahay daawasho wanaagsan ayaan daawadayaashana leenahay
ayo ashaqib halkay kula gaadhayo hadow godob tayda rulu labtaydan taydan labtaydan ku haynaya Allah ilaahay waxba ka dhacay Mustafa Faarax booska markala ayaa inuu isku soo noqonay sanad cusub kulay dawaagiisi iyo iftiinkiisi iyo wixiisi boota inta badan hadaba waxa iska jirta bal aan ka yar baxno way dub aynu u yar meelaysan oo waayihii nololeed iyo xilligi kugu horeeyay ee fanka aqabadu fanku iska leeyahay oo inta badan marka qofku bilaabayo iyo wixina iska tahay muhiimad iyo hidaayo qofku u leeyahay bal aqabadaha marka laga yimaado fanka ee kugu gadaamna intii fankaad kugu jirtay waxyaabahi kugu la yaabka badnaayad aragtay haday sanadkii hore tahay haday sanadadii hore galbaday ay tahay balna la wadaag horteen khadarow aniga fanka ka hor haa ayaa waxaan lahaa xirfado kale oo business comedy caafimaad comedy ahay saxaafadu comedy tahay way aragnimada aan lahaa marka oo business comedy wala bulshada la kulmaysaa caafimaad comedy bulshada la kulmaysaa marka way aragnimadaas waxay ii sahashay in aan caqabado badan oo fanku leeyahay aan ka gudbi karo way oo haysan lahayd qof marka shaqo uu bilaabayo fanka bilaabayo way horta taas ayaa aniga ii sahashay in aanan caqabado badan aanan la kulmin iyo weliba iyadoo fanka laftiisa aan fanaaniinta saaxiib la ahaa intii hore aanan xirfadaydan aanan la soo bixin waan eegayay qodxanta iyo dhibaatooyinku leeyahay fankuna wuxuu la mid yahay sida hiwaayadaha kale dhibaatooyinka ay leeyihiinkale ayuu leeyahay waayo bulsho waa dad isu imanaya oo dad dhaqna kala duwan iyo waxyaabo kala duwan leh marka aniga way sahal bay ahay inta badan marka la iska kaftamay goobaha fanka aan la joogin ama goobaha dadka sugayaanada ay joogaan waad kaftantaayo inta badan adoo waxaan arkaa hadii laftayda mar aad jiraysa oo riyaasha qaar baad tishaa weliba bal laba iyo midna la wadaag codkaaguna aada buu ugu wanaagsan dhanka saxufinimada warrinta maadaama adiga codsatay waa codsi waa codsi way dadkiinu waynu maqlayaan dadweynihii way marka waxaan sameynayaa weriya la yiraahdo yuunis cabdi ayaad jilaysa ayaan jilaya way halkani waa b b c london laanteeda afka soomaaliga 19-25 iyo 1-30 mitirband oo aada ayaa magaalada socotaan luuqado badan baad ku hadashaa mararka qaar bal ma caawa bal dadka ku salaa luuqadaha intaad gaadhay ee taqaano hindigaadoo dee waad in badan baad dee hindiga kelmadaad ka taqaanaa swedishka isaga hadalkiisa daa waabad ku gabaydaaba saan maqlay maya luuqado badan baan wax ka odhan karaa swedishka oo kalaa soo carabkaaga yeeliska day duelska mine oo ah yeeliska day waan ku jecelay duelska mine bay jeceshahay adu may jeceshahay akiito soo lagu fahmitaa kulo waa villain waa villainish marka jarmalka oo kale waxaan waran karaa ishlibidish oo love you hindigana hindigana dee waa nahi oo kale waan oran karaa itoobiyaanka iyo carabiga iyo xaabsa isku tiniyaga tuxubini baan oran karaa carabiga way itoobiyaankana itoobiyaankana ini buna watad falik buna wat waa bun markaa isku qofan Allah ilaahay waayahay aad baad maasanta Mustafa intaas ayaan kaga nimaadna kulay waxay ka mid tahay in mawhibada uu fanku leeyahay waxyaabo badan oo dhaqamo kala duwan iyo inaad la kulanto laakiin wadamada intooda badan ma tagin soo maaha dhaqamadoodii wadankaygi mooyo waxaan arkay Ethiopia iyo Kenya wadana luuqadoodii iyo xidwaad ay keenay waa hiwaayad ilaahay siiyay alxamdulillah waad ku jeclahay ma isleedahay dhankan xirfadan suxufinimada lafteeda iyo adiga laftaadu aan arkayo in haybadeeda ay kugu jirto bal iyada lafteeda inaad u yar wareegto marka qaar loo isku wadaay makiinada ay saarantahay ninka waxaan ku soo shaqeeyay caafimaadka iyo businesska fankina hadda waa nin ku dhex jira marka waa meelo badan baad isku maraysaa barnaamijyo aan bilaabi doono insha allah saxaafada dhowaan way intaas ayaynu kaga nimaadno dhextaalka barnaamijkeena iyo intaas maadahay hees baan jeclahay maadaama aduu tii hore aad suleekha inoo dalabtay hees daruuraha la yidhaahdo ayaan bal jeclaan lahay inaynu talabaad ee barnaamijka aynu ka dhigano heesta ereyadeeda laxankeeda iyo waliba qaabka ay kugu timid adiga ereyada iyo laxanka waxa le in aan saxiibnahay imkii australia ku nool yahaan maraynaa ingiriisku deganaan jiray amir khaled baa leeraha amir khaled aad baan usalaamaynaa waa ninkii cayni cayni lahaa ee maxamed b kee qaaday sifican baad ugaa sifcanka aad baan usalaamaynaa miiskiina waxa tumay yuusuf subxaanyo oo aan aad usalaamaynaa aan usalaamaynaa noo socodku nagu aniga hala ilaahay aan idin kala baxno waa mustafa faarax booska iyo waliba heestay daruuraha ee daawasho wacan
daruuraha hilaaciyo laguma darmaan toogiyo xareen dumar lama sinidee waxaa tahay dawooy midaan doonaye daruuraha hilaaciyo laguma darmaan toogiyo xareen dumar lama sinidee waxaa tahay dawooy midaan doonaye ilaa daayina dahab ka dhigo kuma dayn karee ilaa daayina dahab ka dhigo kuma dayn karee
kibigaagu wada waad malaha haye allah u xaristo allah u xaristo yani horta allah u xaristo fanaanta ni waxa allah allah xamar rahim allah sanadki hore waan idin kula hay ha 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 fahanu la wada xaristo ha insha allah ilaahay wada xaristo inaga nahay noo gaban xaristo intii hore inta dambe heesihii waxaad u badnayd de magaranaysaa kalgacalka iyo muxibada ah horta heesa erisay ma aad de qaadin baad iga laftaa dagaal ilaa dadku way dad isjecel yihiin dad isnaabe rabaa ku waxeeyaa haye kuwi hore ku waxay jirtay bal wax naga yar xusuusi kuwi dagaalka ah aniguna aad baan u salaamaynaa waayahay inta badan mararka qaar baad iska dhigtaa de maxay tolo ma nin bay ahay islaam bay ahayd oo ka ahaa islaam yaro bal noo yar jil alla wayada yaa bahay ma goblaba annaga dumarka iyagii hore ya deni kuma ardaaga looma soo dhaafin jiri kuwa saaxiibiga sariira waaweyn afartankiiba ka bixi ya naaska ilmahaanu siinayno maqasha ilmihiisa hooyo naaska isa warkaasi alla usoo saari jirna war iska amama waxa jiray baadoga waleyo tale haddii aan lagu garanayn qalinka lagugu duugi laha Ikraan bal heesaha kaleed caawa inoogu tala gashay ee barnaamijka sanadka cusub maxaa ka mid a صديق سنة شعيلك انت اسف رايي فانو لندن بوتشو عبد الحسن حاسكي صاحبتي او سلام يا لو سمي ها واحد ترتا يعني كين بايد ترتا وكندا ديجي ابوانا يا الكودا واي هاي تدو بين هاستا كو قادينا فالو ملي توينو حكي مدها باي سغاله لحن ميوزيكنا ميوزيكنا وا عيل ترفر حدول ابراهيم انا جوك غسيي اه حدول فرلا انا غنا ديسنا دو لاكسن باه لاين هاي جوي نو غسي هاي باي somaye sirrigayga laasimay hadda subaxan saakiyo
Naftaydı yo
aad baad u mahadsan tahay. Waxaan mar kale madasha ku soo dhawayn doonaa intaynu qaybaha dambe isugu soo noqon doono haddii la ilaahdo. Mustafa Faarax Mustafa Booska, kolleyda goorahaasiba dadweynuhu wuxuu leeyahay khadar ma caawa hadal loogama fadhiyo. Waxaa loo baahan yahay waa dee fankii oo dee codkii dabiiciga lahaa ee fanaaniinta caawa madasha inay la jooga qaybtooda hore oo adiga laftaadu qayb ka tahay inaynu heesahoodii kala duwanaa dadweynuhu ay leeyihin taageerayaasha, bal naga sii daaya heestaad mar kale noo qaadasa. Maxaa la yidhahdaa heesta? Waxaa la yidhahdaa saluugin waayaha. Saluugin waayaha haye, waa hees marka ma cid bay la hadlaysaa ay leedahay saluugin waayaha? Gabadh baa jeclaa, gabadhii baa dee hawshii
marka hore waxaan salaamayaa xaaskayga raxab cabdicali iyo caruurtayda maadka u jecelahay. Waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa ehladeyda, waxaan salaamayaa qaraabadeyda, waxaan salaamayaa sidii maxamed, waxaan salaamayaa asxaabtayda xasan, waxaa ka mid ah kiin, waxaa ka mid ah abwaankii markii uu Ikraan ku sheegaysay, iyo xaaskiisa muna cabdixasan. waxaa salaamaya adigoo khadara iyo daadiyayaasha barnaamijkan caawa inoo daadiyinaya oo iyakana mahadna badan aan u jeedinayno. Guud ahaan intii imo iyo magacba taqaana iyo intii fankayga taageerta dhammaan waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Wayahay anuga sanadka waxaa lagu faydaysanayaa su-aasha ugu dambaysa. Inta badan qofku haddii uu yahay fanaan amaba qeyb kastoo nolosha, hataa dadka shakhsiyaadka caadiga marka laga hadlayo, wax rool model ay ahlaa ama qofku ku daydo haldoomaabaa jira. Fanka soomaalidana kolley adiga laftaadu dad badan oo si gaara markaan u xasuusto ay ka mid ahaayeen baa jira inaad taageerto fanaaniintii hore ay ka mid ahaayeen, iyaad adigu inta badan bal fankaaga aad mar walba jeceshay inaad bal kaalintii iyo dhabadii uu jeexay aad daba marto codkiisa iyo lugdiisa aad markaad uu jeclay rool model ku ahaa ama haldoom. Walaahi fanaaniin badan baan dhegeystaa anugu oo Soomaaliyeed, laakiin fanaaniinta sida gaarka ah anugu aan fankooda aad u jeclo waxaa ka mid ah Django, allahu naxariisto, Xasan Sabtar baa ka mid ah, Xalaga ka mid ah, Cabdiqaadir Cumar Joob baa ka mid ah, Saala Qaasim baa ka mid ah, way badan yihiin fanaaniintu, laakiin fanaaniinta sida gaarka aan u sii xiisay fanaaniintaasa ka mid ah. Mustafe, ma jirtaa waxay ku maqaalaa inaad ehel la tahay fanka?
yisugaan hooyada oo ehelyada qayb ka mid a yihiin cid ehelka ah oo markaa ayuu tilmaami karo suugaanta qayb kaga jirtaa ma jirtaa wey macalinkaygii mawjada ayaaba dee ibrahim mawjada macalinka afka soomaaliga iyo luqadda soomaaliga aada ugu talaxtagay ka mid ahaaba ehelta ha ibrahim waa walaalkay ibrahim faarax jamac oo kamid ahaa kooxdii danan waa musician waana heesaa marka isaga laftiisu dee wuxuu kamid yahay yiritiga dee aan wadaagno walaalo kaloo badan oo leeyahayna waa waaniin marka ehelka uu ku jira fanku ibrahimna walaalaan nahay isla wasalaamaya iyo caruurtiisa caruurta adeerka ahay dhammaan wayahay anaguna waanu salaamaynaa ibrahim macalin mawjada aniga dugsigii hoose ayuu ii dhigi jiray luqadda af soomaaliga oo wax badan aan kaga tanaaday baa la odhan karaa markii bilowgii hore xulashada aad baad u mahadsantahay mustafe sanad wanaagsan ayaan anaguna ku leenahay mar kale ayaan isku soo noqon doonaa haddii aado waxaan u yeedhi doonaa yaa kaloo sugaysa cod luuqa oo talmoon oo waxaan ku wari alla ilaahay aniga lafteyda hadda aan halkaasi ka dhici gaaday baan u yeedhayaa waa ifraax garnay ifraax garnayl sidaan horaba idinku sheegay daawadeed waxay ka soo tacay kitan ama ay ka timid waddanka imaaraadka carabta sanadka cusubna waxay nagula sugan tahay ee magaalada hargeysa oy barnaamijka caawi nagala qayb galayso ifraax sanadkii hore ee 2019 markii blaami xagee ku sugnay hargeysa alla ilaahay oo sanadkana waad nala joogtaa sanadkii hore waad nala joogtay maxaa kala duwanaanshaha ee kuu muuqda labadaa sanada isdhaafay maasha allah labada sanaba laba sano aada wanaagsan bay ahaayeen maasha allah hooyadii macaana waa la qaatay ugu dambeyn miyaad jeclaan lahayd waa sanad cusub ood u rajayn lahayd caafimaad iyo baraare ama waad jeceshahay inaad halkani si gaara aad uga salaamtid horta marka ugu horeysa waxaan ka salaamaya hooyadii macaan oon leeyahay ahayd sanadkaas sanadkiisa bashkashay barwaaqaad kuu gaarsiiyo iyo dhammaan faamiligeyga oo dhan asxaabteeda reer dubay ee dhammaan fanaaniinta soomaaliya meel kasta adduunka kala joogaan waxaan leeyahay sanad wacan ugu noqsay waxaan kaloon ka salaamaya adu khalid isareera iyo dhammaan shaqaalaha saab t v mar kale haddaan fursada naga faa'idaystay inaan ku weydiiyo inta badan su-aalaan mustafana hore weydiiyey baa jirtay oo qofka marka uu suga fanka bilaabayo waxa iska jirta inuu si gaara markuu guriga iska jooga uu jeclay imkada lafteeda markaad waqtiyada faraaqada hayso inaad heesahaaga dhegeysan heese kaloo ka baxsan baa jiroo dhegeysan yaad jeceshahayd inta badan ama baad ku dayan jirtay marka laga hadlayo fanaaniintii hore ee soomaalida waxaan aada iyo aada u jeclaa fanaanada qaaliga saare axmed jaamac oo halkan aad iga salaamaynlay sanad waxaana wanaagsan oon heesyada qaadna qaaday qaar oo qaaday maxaa ka mid ahay oo baluuqan aad xasuusi soo nafteedu ha dhowta oo maxaa ka dambeynaya ereyada yaa waxaa ka yaalay ereyada waxa la cabdiraxmaan xaaji un ka salaamayo laxankana maxamed meel xaaji musigra waa ciltirade waayahay dawdal dubbayn isugu soo noqon doonaa qaybta hore ee barnaamijka weli laguma kala tegin ifraax garnayl ayaan markani madasha u banayn doonaa heestaasina ayaan markaasi kusoo dhawayn doonaa idinka iyo daawadayaashan waad idinka bixi doonaa iyo daawasha wanaagsan intay hawligu beerto sunaftaydu hadhow
intay hawligu beerto urda aan la diwaayo hadalkaaga ma raadsho dantiyo himilada dhexdeena aan taaqo intaan ka dhowro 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 uma heeso jacaylka urtaada inaan ka bacdo dantaadana aan haleeyo urtaada inaan ka baado dantaadana aan haleeyo ubaal ma awoodeeka haleeye adnahay dhankaago hareertaaday la qabo oy hooy haygu sidayn warooy haygu sidayn oy hooy haygu sidayn warooy haygu sidayn urtaada inaan ka bacdo dantaadana aan haleeyo urtaada inaan ka bacdo dantaadana aan haleeyo ubaal ma awoodeeye haleeye adnahay dhankaago hareertaaday la qabo oy hooy haygu sidayn warooy haygu sidayn oy hooy haygu sidayn warooy haygu sidayn Chicago
sareertaaday la qabo oy hooy haygu sideen warooy haygu sideen oy hooy haygu sideen warooy haygu sideen hortaadaynaan ka baado dantaadana aan haleeyo hortaadaynaan ka baado dantaadana aan haleeyo ubal ma awoodaye intuu ka haleeye adnahay dhankaago areertaaday la qabo oy hooy haygu sideen warooy haygu sideen oy hooy haygu sideen warooy haygu sideen mar kale daawadaal waxaanu leenahay sanad wanaagsan oo waan kullu caam waantu bixayd inta ay sanadkani caafimaadka ugu bilaabteena waxaan leenahay ilaahay caafimaadkaasi ayaan idinka rajaynaynaa inuu idin joogteeyo inta xanuunsanaysana waxaan leenahay oo ilaahay aan uga baryaynaa caafimaad sareecana inta badaaraha ku sugan inta aan nabadda haysan iyo weliba cid kasta oo u baahan in loo duceeyo in lagu jiro allah oge inaynu dhammaanteenba halkan uga wada ducayno oo aynu iskuga faaidaysano munaasabadaha noocan iyo kala inaynu iskugu bushaarayno curashada sanadka cusub ee 2018 weliba sagootinta sanadkii hore ee 2017 barnaamijkani waxa uu qayb ka ahaa qaybtiisii koobaadna waa barnaamijyo kala duwan oo telefishinka sub tv idinku talagalay inuu idinkula wadaago sanadka cusubna uu idinkula soo dhaweeyo oo caawa barnaamijka inagula sugnaayeen fanaaniinta ikraan jamac mustafe booska weliba ifraax garnaayl qaybo kala duwan ayaa uu barnaamijku yeelan doonaa qaybihiisa dambena waxaad ku arki doontaan fanaaniin qurba jooga iyo weliba fanaaniin u dhashay waddanka oo iyaguna barnaamijka qayb ka inta horese barnaamijkiiba furkiisa ayaa uu kanahaayo waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa farsamayaqaanada sida gaarka iyagu barnaamijkani sida weyn uga qayb qaatay suurtagelinayna inaynu caawa halkani sanad cusub isku nidhaahno oo aynu isku weydaarsano islamarkaasina aynu hoos sano fadhiisano waxaan ugu horeysiinayaa cabdirashiid khadar jambiir oo isagu barnaamijka qayb weyn ka qaatay isku dubridka iyo weliba farsamadaba sidoo kale maxamed mawliid ayaan isagana si weyn ugu mahadnaqaya iyo weliba axmed cali maxamed wacays ayaan isagana halkan uga mahadcelinayaa iyo weliba cid kasta oo barnaamijka ka qayb qaadatay sidoo kale barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahadcelinayaa daawadayaasha iyagu waqtigani waqtiga badan geliyay inay daawadaan isla markaasina ay halkani caawaanu ku wada caweyno annagoo weliba sii sagootinayna sanadka galbaday soona dhaweynayna sanadka cusub ee 2018 intaynu barnaamijkan qaybtiisa labaad ku kulmi doono qadar nasashaa dabadeed waxaan iskaga tegayaa sanad wanaagsan oo wanaagsan oo wacan dhammaantiinba anigoo khadar ciise oo barnaamijka idin soo saaray dhammaantii dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo bash bash barwaaqo caafimaad qab cimri dherer iyo weliba caafimaad sareecana inagoo ku sugan dhammaantiinba mar kale ayaad leeyahay sanad wanaagsan oo waan Kalsoonan ku hayaa